waxaa ka hormarinaa Jubbaland oo ka mamnuucday Kismaayo inay yimaadaan xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay sheegtay in xiriirka ay u jireen dowladda Soomaaliya xilli golaha wasiirada Soomaaliya waa xilli golaha wasiirada Jubbaland maanta Kismaayo ay ku jireen go'aan ay soo saareen. Rijaal Cabdi Maxamed Yaasiin Misri. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa maanta uu Khamiis ahaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland oo looga hadlay qodobo kala duwan. Ugu horreyn waxaa golaha wasiirada ee Jubbaland ay tacsi u direen ehelada dadkii ku dhintay weerarkii qaraxa ahaa ee ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, iyadoo golaha wasiirada caafimaad u rajeeyey kuwa dhaawaca. Waxaa sidoo kale kulanka maanta looga hadlay xaaladaha ammaanka ee Jubbaland waqtiga doorashooyinka, waxaana goluhu uu sheegay in hay-adaha ammaanka ay si adag u sugu doonaan nabadgelyada muddada lagu guda jiro howlaha doorashooyinka ee Jubbaland. Intaasi kadib, golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dood dheer ka yeeshay faragelin ay sheegeen inay ku hayso dowladda dhexe ee Soomaaliya hanaanka doorashooyinka Jubbaland iyo qalqalgelin joogta ah. Waxaana guluhu uu soo saaray in la hakiyey maanta laga bilaabo wada shaqayntii iyo isku socodkii xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Go'aankaas oo ay guluhu cod gacantaaga ku meel mariyeen, dhammaana waxa ay sheegeen in lagu baaqayo shacabka reer Jubbaland inay adkeeyaan midnimada guud aysan ogolaan in la kala qaybiyo. Golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale waxa ay tilmaameen inay ka shaqeyn doonaan in dhammaan mas-uuliyiinta shaqaalaha dowladda aysan soo gelin magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee Jubbaland. Sidoo kalena waxa ay amreen dhammaan shaqaalaha Jubbaland, haddii ay yihiin wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale shaqaalaha ka howlgala wasaaradaha Jubbaland, inay degdeg ku soo galaan magaalada Kismaayo isla markaana aysan u safrin magaalada Muqdisho inta ay socdaan howlaha ku aadan doorashooyinka Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hore u qaadacday liiska odayaasha ee guddiga doorashooyinka Jubbaland ay soo bandhigeen kadib markii ay sheegeen in xubnahaas qaarkood aysan ahayn odayaasha saxda ah ee lagu talagalay Jubbaland. Khilaafka ka dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland ayaa sii xoogeystay maalmihii ugu dambeeyey tan iyo markii ay soo dhawaatay doorashada maamulkaasi. Sotarijal, waxaa naga xasuusanaa macluumaadyada ku saabsan Jubbaland iyo weliba go'aanka ka soo baxay Jubbaland ee la xiriira in Kismaayo laga mamnuucay inay tagaan xubnaha mas-uuliyiinta dowladda xilli wasaaradda arrimaha gudaha dhowaan ay soo saartay warqad ay ku shaqtay ama ay kaga soo horjeestay habraaca doorashada iyo in aan la diiwaan geli karin xubnaha u tartamaya xilka madaxweynaha. Falanqeyni waraysiyo ku saabsanna inaad ku maqli doontaan iyo warbixinta ka badanba barnaamijkiina caawa sagaalkii barka soo galaya. xaaladda Muqdisho aanu markan ku soo laaban doonaa iyo weliba qaraxii ka shalay ka dhacay xafiiska duqa caasimadda Muqdisho iyo khasaaraha ka dhashay oo weli dadkii ku dhaacmay lala tacaalayo caafimaadkooda. waxa ugu dambeeyey diyaarad Muqdisho maanta ka qaaday dhaawaca duqa caasimadda Muqdisho, xubno kale oo shalay ku dhaacmay qaraxii ka dhacay xafiiska duqa caasimadda. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho waxaa goor dhaweyd oo galabta ka duushay diyaarad siday dhaawaca gudoomiyaha golaha waa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso iyo xubno kale oo shalay ku dhaawacmay qarxii ka dhacay xafiiskiisa ee aqalka dowladda hoose. Diyaaraddan oo ah mid military ah ayaa waxaa Soomaaliya u soo dirtay dowladda Qatar, waxaana xubnaha kale ee dhaawaca ah ee la qaaday ka mid ahaa gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seyneb Xabsey gabadha la yiraahdo iyo xubno kale oo ayna ku dhaawacmay qarxii shalay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa dhaawacyadani kusii sagootiyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyagoona caafimaad u baryay duqa caasimadda iyo weliba xubnaha kale ee laga qaaday diyaaradda ayaa ahayd diyaarad military ah oo dad kureysa dhaawacyada. Dad badan oo dhaawacyo ayaa laga qaaday ugu horreeya duqa caasimadda. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan waxa uu sheegay in xaaladda caafimaad ee gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimadda Yariiso ay tahay mid hadda soo hagaagayso marka loo eego sida shalay ilaa xalay ay ahayd. Waxa uu sheegay in lagu guuleystay laba qaliin oo lagu sameeyey isbitaalka Digfur inta uu duqu halka uu ku jiray. warbixinada kale isla warkan ayaa ku guda jirnaaya. Maanta Muqdisho waxaa lagu aasalaha u naxariistay xubnihii shalay ku dhintay qarxii ka dhacay caasimadda gaaran xafiiska duqa Muqdisho. 3 gudoomiye degme oo ah waaberi iyo weliba
shibis iyo degmada kale ee Cabdulcaziis ayaa gudoomiyashooda maanta Muqdisho lagu aasay, sidoo kale agaasimiyaal ka shaqeynaya dowladda hoose ee Xamar. Aaska kadib waxaa warbaahinta si kuman la hadlay wasiirka xogeenka arrimaha waa wasiirka xogeenka amniga Soomaaliya, waxa uu sheegay in marnaan loo baahnin in laga niijabo. Waxa uu sheegaya in dagaalka Al-Shabaab markana ay xoojin doonaan. Ku timi gudoomiyaal degmo iyo agaasimayaal ee gobolka Banaadir iyo shacab kale oo markaas shaqo qaran ku jiray. Waxaan hadda joognaa waa goobtii aaska. Waxaan leenahay dadkaasi waa shahiidiin, waxay u shaqeynayeen qarankoodii iyo dowladnimadooda iyagoo duruufo adag oo dalka ku jira ay habeen iyo maalin shaqo qaran ku jireen, haddana naftoodii ayay ku waayeen. Waxaan leenahay Soomaali meel ay joogto Ilaahay samir naga siiyo, iyagana qabrigooda Allah uu waasiciyo, jannada Allah ka waraabiyo. Waxaan hadda u taaganahay waxay tahay qabuurihii baan dul joognaa oo waa dhammaynay. Dadkii intaasi iyo intii ku dhaawacantayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu u booya dhago oo caafimaad sariic ah uu degdega siiyo gudoomiyihii duqa magaalada uu ku jiro. Dhammaantood waxaan leenahay Allah caafiyo iyaga ku dhowda dhibaatada gaartay iyo inay degdeg uga kacaan oo caafimaadkoodii degdeg sariic u helaan ayaan Ilaahay subxaana watacaala maanta ka baryaynaa. Soomaali shacabka Soomaali meel walba ay joogaan inay diyaar u noqdaan cadowgooda inay la dagaalamaan. Cadowgu ma laha qof weyn, qof dowlad ku jira, qof shacaba, haween, caruur, inta waa beegsanayaan. Waxayna u socdaan waxay tahay in ay Soomaalinimada iyo qarannimada Soomaaliyeed ay la dagaalamaan, shacabka Soomaaliyeed noloshooda ay la dagaalamaan. Arrintaasna waxaa loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay ku baraarugaan oo una istaagaan difaaca iyo in la iska dhiciyo. Waxaana muuqanaysa waxay tahay tabardaridooda iyo dagaalka lagula jiro awooddu uu leeyahay iyo iyagoo gabaabsi maraya in ay maalin walba ay naftooda waxa weeye ay dadka ku qarxiyaan oo dadkiina waxa weeye waxa meelaha ay u badan yihiin shacabka Soomaaliyeed oo dadka weli aad barmageedada la yiraahdo haweenkii caruurta u badan tahay ay beegsanayaan. Taasi waxay ka turjumaysaa fulaynimadooda intay la eg tahay. Waxaan rabnaa marka mar walba in shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga wixii ku saabsan waagaag iyo xubno kale oo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya halka ka hadlay oo idin soo gudbin doona warbixinadeena kale. Warkeena waxaa ku jira faahfaahino badan ayaa hadda laga bixinayaa sida ay ku suurto gashay in haweeney hubeysan loo maleynayo inay fulisay weerarkii xalay ama shalay gabaldhiciba ka dhacay xafiiska duqa caasimada xilligan uu halka ka soconayay shir looga hadlayay amniga. Maxamed Cabdi ayaa eegaya warbixinta. Dheeraada oo isa soo taraya waxay ka soo baxayaan sida uu u dhacay weerarkii shalay galab ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan hool ay shir ku lahaayeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Warar is-xoojinaya waxay sheegayaan in haweeney ha isku qarxisay gudaha hoolka oo shir markaasi uu uga socday maamulka gobolka Banaadir saraakiisheeda. Mas-uuliyiinta gobolka ayaa laftigooda xaqiijiyay in haweeney loo fududeeyay in gudaha ay si fudud ku gasho ay qaraxaasi geysatay. Waxaa la sheegay in qofka isqarxiyay ay ahaayeen waa ay ahayd qof aragala, sida wararka xogogaalka ah ay sheegayaan, iyada oo laamaha amniga baaritaanna ay weli ku hayaan sida haweeneydaasi ay gudaha u gashay. Wararka qaar ayaa sheegaya in qof kale oo dumar ah oo abaabulaysay qaraxaasi ay goobta ka baxsatay, iyadoo ciidamada ammaankana ay ku howlan yihiin baadi goobka haweeneyda qaraxaasi soo abaabushay. Haweeneyda la tuhunsan yahayna qaraxaasi ay ka dambeysay ayaa wararka qaar waxay tilmaamayaan inay ahayd haweeney aragala, isla markaana ka mid ahayd haweenka loo ogol yahay inay gudaha galaan xarunta, halka wararka qaarna ay sheegayaan inay ku jirtay agaasimo waaxidyada maamulka gobolka Banaadir. Lamase xaqiijin rasmiga in haweeneydaasi ay isqarxisay, laakiin tuhunada is-xoojinaya ayaa wararkaasi sheegaya. Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir
maxamed cabdullaahi tuura ayaa sheegay in baaritaan xoog leh lagu hayo haweeneyda la tuunsan yahay inay ka dambeysay qaraxaasi iyo sidoo kale cidda u fududeysay. Horta ciidan xoogan oo fiis kusoo galay ma jiro xarunta gobolka, amniga xarunta gobolkana wuxuu ku jirtaa goobaha aadka loo sugo. Laakiin baaritaan aan ku wadnaa qofka dumarka aan u malaynayno oo shirki soo gashay, kolley dad gudaha ku jira kala shaqeeyey. Waxaan hadda ku jirnaa inaan dib u baarno kaamerooyinkii iyo shaqsiyaadkii u qabilsanaa amnigasi baaritaan ku shaqada lahaa sida qofkan kusoo galay. ka tagnaa sida ay ku dhacday in qof hubeysan ama walxo qarxa sita uu gudaha u galo howlka shirarka ee xarunta maamulka gobolka Banaadir. Inkastoo maamulka gobolka Banaadir ay xaqiijiyeen in ay jirto in loo fududeeyey haweeneydaasi isla markaana ay gudaha isku qarxisay, weli laamaha ammaanka ee maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya waxay ku hoolan yihiin hubinta wixii dhacay iyo sidoo kale xaqiijinta sida uu weerarkaasi u dhacay. Qaramada Midoobayna waxa ay war ka soo saartay isla qaraxii ka dhacay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho wayna cambaareysay qaramada Midoobe. Haddaba dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararkeena kale oo dibadda Soomaalida ka baxsan, aan eegi doonaa oo wasiirka arrimaha dibe waa wasaaraha cusub ee dalka Britain oo magacaabay. Laakiin wararka kale gudaha waxaa ka mid ah in arday ka baxaysa dugsiga sare ayaa xaflad qalinjibin maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, ardaygaas oo ka baxday dugsiga sare ee Xamarweyne. Axmed Tifo ayaa warkana faahfaahinaya. 90 arday oo ka qalin badalaynaysa iskuulka Xamarweyne ee Muqdisho ayaa maanta loogu qabtay xaflad magaalada caasimada ah ee Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay xafladdaasi mas-uuliyiin, waalidiin, macallimiin ka socotay jaamacadaha Muqdisho ku yaala qaarkood. Ardaydan ayaa ku soo bandhigay goobta ay xafladda ka dhacaysay waxyaabo ay ugu talagaleen oo ay si weyn ugu riyaaqeen ka soo qaybgalayaasha xafladdaasi. Waa dufcadii 9aad ee dugsigan ka baxda Awais Aalow oo ku hadlayay afka waalidiinta ayaa goobta ka sheegay in dadaal xoogan ay bixiyeen ardaydan, isagoona kula dardaarmay in ay sii laba jibaaraan dadaalka iyo hanka ay u hayaan waxbarashadooda inay sii wataan. Waxaana uu meesha ka sheegay in ardaydu ay tahay in marnaba aysan ka fikirin waxyaaba la xiriira tahriib oo ay waxbarashadooda keliya diiradda ay saaraan. Runtii maanta maalin weyn oon ku faanno wiilasheenni oo ka qalin jibiyey dugsiga sare oo u socda university, macnaha wax weyn waay dhadheen maa dadi kale. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa dadkii intaan ka soo sheekeeyey ama ka hadlay ama ku dhiirigeliyey ardayda waxbarashadooda inay sii wataan. Waxaa kaloon iyagana ugu dardaarnaa inay sii wataan maarata waxbarashadoodii, ayna mar fikradooda gelin dibadda. Miyay fikradooda dibadda? Waa tan soo aragnay korroba ka imid, macnadeeda lamba waxa waaye dhaqan oo dhumaya, diin oo dhumaysa, iyo xishma xagga waalid iyo maaragtay inaysan jirin. Qaar ka mid ah ardayda maanta ka qalin badalanaysa iskuulka Xamarweyne ayaa inooga warbixiyay dareenkooda ku aadan munaasabadan lagu sagootinayay. Magacay waa Cabdiqaadir Haashim Mugani. Maanta ayaan xafladii ay ahayd xafladii qalin jibinta ee form 4, waxaan jeclaan lahaa dadaalkii inaan halkan kusii ekeenin, aan sii wado heer jaamacadeed ilaa iyo heer aan u shaqeeyo dowladda, iyo inaan dalkayga wax badan aan kusoo kordhiyo sida hadday noqon lahayd waxyaabo badan oo dalka loogu baahan yahay. Insha allah intaasoo ku rajaweyna, waxaan jeclaan lahaa horumar wanaag. Magacaygu waa Fartuun Maxamuud Cabdulle, waxaan ka qalin jibinayaa iskoolka Xamarweyne. Aad iyo aad ugu faraxsanahay qalin jibinta aan qalin jibinayo maanta, farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxbarashada waxaan jeclaan lahaa heerka ammaan ee heerka sare in aan gaaro hadduu ilaa idmo. Waxaa u mahad celinayaa dhammaan macallimiinta iyo macalinaha maamulay iskoolka oo si fiican isoo garab istaag oo wax isoo baray. Aad iyo aadan ugu mahadsan yihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa waalidiinteeda oo igu dhiirigeliyay inaan wax barto. Aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiinteeda dhammaan. Xuseen Maxamed Guuleed oo ah maamulaha guud ee iskuulka Xamarweyne ayaa dhankiisa dardaaran xoogan u jeediyey ardayda, waxaana uu xusuusiyey in aysan dhammaad lahayn waxbarashadu oo ay sii wadaan
ilaa iyo heerar kala duwan oo ay aqoonto ka gaaraan maamuluhu waxa uu sidoo kale u sheegay in ardayda ay soo muujiyeen dhabar adeeg aad u badan intii ay ku gudu jireen daraasadda iskuulka Xamarweyne haddana looga baahan yahay mid la mid ah si ay hamigooda ay u hirgeliyaan waxa dhaca iskoolka mararka la isku qorayo ardaydana isku qorta laakiin inta ka qana jibinaysa waa ka yartaa inta isku qorta midba meel uga haraa saddexdaas group boorma hadcelinaya waalidkii iskoolka ardaygaas u soo waradeegay macallimiintii wax soo baray iyo ardaydii dadaalkaas sameysaba waan u mahadcelinayaa waxaan ku daarmayaa ardayda qana jibinaysa waxbarashadu ma dhammaato qayb ka mid a unbaad heerka soo gaarteen inta idin dhiman ayaa badan mar labaad ayaad u diyaar garoobaysaan haddii ilaahay yidhaahdo inaad wax barataan annaguna intaan kagama haraynee waan ila sii garab istaagaynaa haddii ilaahay yidhaahdo inaad heshaan jaamacado wanaagsan inaad muxuu ahaa waxbarashina sii waataan